جنرال شيغو او كاتل سنانجري بدباد قران او لو سو قبته كدب مركي دقال كرد عي مغالد مقدشو حوكتا نسو غاريسا ايا شيغيسا ان عيدا مدى امانك اي دولة دا سوماري يغارهان كوا بوليس ملتاري لو يقانو اي غوردو غعانتا كودigan جنرال شيغو او اصر غال كاتل سن ملتاريغا سوماري يكاس او حالي عيدا مدى حاسلين تاي عاسي مدى او كاشانا يكوا بوليس كا سوماري يكولا دقال لما يحافد كاوا قدي اي دق مدى دركين لي اي غوبل كا بنادير dagaalka oo soo bilowday abaaro 9kii habeenimo ee xalay ayaa soo gaaray ilaa iyo saaka waxana ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dad shacab ah ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamada ay nolosha ku qabteen generaalka iyo ciidamo uu watay oo gaaraya 25 askari waxana markaas soo dhamaaday dagaalka booliska ayaa sidoo kale la wareegay goobta lagu dagaalamay waxana haatan gaaray saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adaha amniga ee dawladda Soomaaliya saraakiisha amniga ee dawladda ayaana markaasii ka hadlay arinta sargaalkan iyadoona ay beeniyeen sheegashada generaalka xilligan generaalnimada uu sheegtay waxana dagaalkii xoogana ee ka dhacay ay ku tilmaameen in ay ahaayeen dadka ay kula dagaalamayeen burcad waxaad ogtihiin in dhawaan magaalada caasimadda uu ka socday howlgalka ay ku shaqeynayeen ciidanka ciiltire oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee booliska militaro iyo ciidanka nabad sugid oo iskaashanaya ayaa howlgalka ciiltire ka shaqeynaya magaalada caasimadda Muqdisho howlgalkaas ciiltire oo ahaa ujeedadiisu ahayd ee hirgelinta xeerka xakamaynta hubka caasimadda iyo nawaaxigeeda ayaa shalay 18 Agoosto 2023 ayaa ciidan howlgal ku jira oo shaqo maalmoodkeedii ku jira xaafadda Kaawagooday ee degmada Dharkeenley waxa ay la kulmeen burcad milishiyad ah oo ciidan u yaal ah oo soo weeraray ciidanka iskuna dayay inay amniga qalqal geliyaan ciidankii oo iska caabiyay ayaa dagaal sidaas ku bilaawday ee xaafad dhexdeeda ah kaas oo saakay 9kii subaxnimo la soo afjaray ama lagu guuleystay la soo gabagabeeyay shakhsi magaciisa lagu sheegay sheegow oo ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn ayaa ciidankaasu gurigiisa joogeen markii ciidankii la soo qabtay oo la xiray ayaa shakhsigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo oo u yiraahdo ciidan shaqo igu jira laga dhibaatay taas waxay sababtay in ay isku dayaan inay yiraahdaan ciidanka howlgalka ciiltire ayaanu la dagaalamaynaa sidaas ayaa howlgalku ku bilowday sareynta sharciga ahaa maantana falilaahi alxamdu waxaa gacanta lagu soo dhigay x dhamme sheegow axmed cali oo hore uga tirsan jiray ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gacanta lagu hayaa eedaysan xoogo sheegow iyo ilaa 18 ka mid ah eedaysanayaashii ama dhagarqabayaashii uu isticmaalayay si uu amniga xasiloonida iyo caasimadda u qalqalgeliyo inkastoo jeneraal sheego arrintiisa siyaasiyiin badan ay ka hadleen ayna ku tilmaameen in ay qalad ahayd weerarka lagu qaaday jeneraalka iska horimaadkan ayaa sidoo kale sababay barakac ay sameeyeen dadka deegaanka kadib markii uu saameeyay dagaalka culus ee ka dhacay halkaasi sida aan markaasi xogta ku ogaanay oo shabakada Wadani News ay helayso dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada booliis militaariga ay ku baxeen dhibaato la sheegay in ciidamo uu wato sargaalkan ay ku hayeen dadka deegaanka waxana sida hadalka ay u dhigeen waxaa kadib sidaasi ku qarxay dagaalka sida aan xogta ku helnay ciidamada xasilinta ayaana markaasi soo xiray laba ka mid ah ciidamada taabacsan sargaalkaasi oo lagu eedeynayo inay dhac geysteen waa sida hadalka u dhigeen qaybaha markaasi xilligan booliska taas oo la sheegay in ay dhalisay dagaalka qarxay dagaalka ayaa noqday kii ugu xoogganaa oo dhex maro ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda marka loo eego dagaalada sanadihii u dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxana siyaasiyiin markaasi u dhashay beesha uu ka soo jeedo siyaas beesha uu ka soo jeedo sargaalkan general sheego lagu magacaabo iyagu markaasi ku tilmaameen xariga iyo sidoo kale dagaalka lagu qaaday
هويغا او مقدشة كدقن يحي جنرال شيغو ان اي احايد افال مركاسي ان لغا فيرسان وحانا ميدكا ميداح الليبان ندكو متشا بارلمان كجنرال شيغو او حادا شي اي حقي جيسي ان ارين تاسي ولا حوغن اي كموجين ايان مادا ما ايهين اهل كجنرالكا يدا او دولد كتل بطي ان تلاب بدن اي مركاسي اكب بحيسو مقدو سيدو كلنا رالي جلين لوغا باهن يحي سيدا اي حادالكا او ديكتاي وحانا ميلكا دا اي كوتل بامتي wararka lagu qaaday sargaalkan waxaan saaki meeshaan waxaan joogaa inaan cambaare falkii ka dhacay xali ila saaki madina xaafada ka wagooday nimwaadan oo Soomaali ka tirsanaa ciidmada ahaa janan in gurigiisa lagu weeraro ciyaalkiisa asal lagu laayo lagu dumiyo guriga 7 iyo BKM laaga dumiyo aniga waxaan ahay xilibaanadiisa waxaan ka soo mid aan ka midnaa xilibaanadiisa asiga aan mitilay ma dhicaysa mana dhici doonto annaga ebel dulmana aan ahayn aan ku dulmaneen xililka halkii jananka oo wiilow janan nimadiisa meel saarnay haddii aad guriga lagu weeraray horta dibay leedahay mid kale saaka waxa iga sii darneed ciyaalka aadilay ardayda ahay iskoolaadka aadilay shaqada aadahay aadilahay amidii takoor xaafadii loogu soo guriga loogu galay waay guda guriga looga nimanka wax dhacay waxna dilay waxa asiga sameey ka ween sameeynaa xaafada ku nool aad gurigooda wada joogo waa la soo qabtay ama soo dhiibay nin janan ah akuleetiga qabana ama waad Soomaali ah لا ما تعني إن كلياتك ولا اللي خبتي واي كلياتي لا خبنا لو جيدا هي ولا هي ولا لو ليه إذا بدار يحن وأرك الدول مي يا أنا كاتوين على توين وإحنا كاتوين مجران حن لي جنال شيءو واحدتين هل حرتين نظام ما له حرتين شرعين جيدا ما لكن كلياتي عن خبنا إن كورين إن أي من الكوري كرو خبيل هانا وصو عروس إن عيال كني عيال كعروس تين أود قال لهم إن أقولي هاو كسب حسين سود يا أرضا إيش قاله عيال كم شقيسنا أوالدين تلو شقيسنا سودية لكن شيغو هدا حرتين وا ودتين وحرتي وا دغالنتين لبد دينا بين تيكري مرت هرتو خالي الا ان حريست ميد كان ودا دوغنو نيم وا دن وا سومالي او دلكن ودشت دلكن واخ كل حقوق له كله ميهن ان شيغو كلي لميد ابتكار ميد ابتكار كوا دي دغنهي او نلو هاي هلا جوجيو ايبل ان كو دولمانين دولته دخديده خيل نو كوم هايسن وخان كو هايسن هلكي خيل اهاين حتى على سارم كو واخ خبر كارو هلكا ما اسا وجيدين ما هلكا واخ جوغ هلا قاد قريا اس لو قادنا ولا لو غراعايو لكن خويا باهم وانت خانين ما ادينا اسك علسين ما هاينا اسك ادينا حافظ كابو غدي غوري بدنا ديم او مساكين لي غوري بس كجري حتى واكيرو نين مسكينه اسكل يا دساي وار يا دساي اذا كان دسايسين وحا يدين لي غوري وا دمسين خير نوا باب اسن والا لدينتي لكن عيالك ساكي اروستينا موادكا الما ارداد اهيد شخالها هاي والدين دول شقينا سو داي سو داي شيبو وكو سي شيبو شرعي لا تيكسد و خو دنبيو لا دنبلنا بنانكا او سو دينيسي دبلانت لكن سواي كليتي لو قبناي مخيتا كليتي قبطو وا ديدني ميدو تكورنا وا ديدني اذا كايدي تالاسي وحيالسي وا اسكي علنا هدين اهن